maamulka cusub ee loo doortay iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq ayaa maanta xilkii kala wareegay maamulkii hore ee kumeelgaadhka ahaa. Xafladdaasi oo ku qabsoontay hoteelka Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ataash iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakar Maxamed. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay badiba wadayaasha gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawfiiq iyo sidoo kale marti sharafka loo lagu marti qaaday. Ugu horeyna waxaa xilwareejintaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee kumeelgaadhka ahaa Mubaarak Soonaani oo isagu faahfaahin ka bixiyay muddadii uu shaqadaasi gacanta ku hayay waxyaabihii uu qabsoomay. Intii horta muddadaas soo hayay 3 bilood ah, wixii qabsoomay hore loo sheegay, balse hamigan lahaa waa ka midna dhaliyay, taasoo ah 100% Itoobiya inaan ku hawlgalay oo aan dhammaystiray xafiis dhugmadhaa oo aan dhammaystiray. Waxaa u sheegayaa in walaalkay cayaaray Yuusuf Imid oo iminka gudoomiyaha ay gala wareegi doonaa dardaaran. Dardaarankaasoo ah walaalkayo waxa weeyaan horta meesha markaad tagto waxaa la kulmi doontaa qocondho fara badan oo ay ka mid yihiin ganacsatadu. Gudoomiyaha cusub ee loo doortay guddida gaadiidleyda Tawfiiq ayaan la Yuusuf Meheriya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ballan qaaday inuu xilka halkaasi ka sii qaadi doono, isla markaana uu horumar gaarsiin doono gaadiidleyda Tawfiiq ee uu mas-uulka ka yahay. Waxaan galayaa qofku markuu wax loo magacaabo ama shaqadagii waxa uu leeyahay higsi waxa weeye, waxaan ka qaban doonaa mabaadida ay u taagan tahay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Mabaadidu waa maxay? Waa isweydiinteedu ay leedahay kow waa cadaalad. Waxaan idinka ballan qaadayaa baada rigaa iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq in gaarigeyga iyo ka shaqsi kale iyo ka masuulaadda dowladda qofkiisa xaq u taa in cadaalad uu hindo ilaahay baa cadaalad haye. Qodobka labaad ee idinka ballan qaadayaa waxa weeye ilaahay hadduu yidhaahdo soo kordhi shaqo, soo kordhinta shaqadu waxa weeye waxaynu ku hamiyeynaa oo ilaahaynu ku badiyeynaa gaariga afarta meelaha inuu gaariga afar kiis gambo wax ka qaadaya loo geeyayo gobolada dalka ama Itoobiya ama gobolada jaar ka geeyaya inuu ahaado mid isku baxa magaca iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Taa waa idinka ballan qaadaya fakalaa idinka ballan qaadaya haddii ilaahay ay rabto inuu yidhaahdo waxa weeye daryeelka gaadiidleyda qiimaha oo ah maanta waa tan ayaa la meheriye la doortay isaguna dee wuxuu noqon doonaa boorkii ugu sarreeyey. Waanan wada shaqayn doonaa si hufan oo daacadnimo ah oo loo horumariyo gaadiidka ayaanu ku wada shaqayn doonaa insha allah biidnillaahi kariim. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah gaadiidleyda odayaal, siyaasiyiin, cuqaal iyo marti sharaf kaloo tiro badan, waxaanay dhammaantood halkaasi uga duceeyeen mas-uulka cusub ee maanta xilka la wareegaya iyagoo sii sabootiyey mas-uulkii hore xilkaasi wareejinaya. Erey kooban isagana waxaan ka oranayaa ayaa la Yuusuf Meheriye, sidaa u garanaysaan mooyaane ayaan la wuxuu ka mid ahaa guddigii joogtada ee nala shaqaynaya iskaashatada, ayaa leh saddex erey baan ku sifaynaya: waa nin dulqaad leh, daacada, aqoona doonayana inay iskaashatadu himilooyinka ay leedahay ay gaadho, waa shaqsi ku habboonaa doorashadiisa oo la siibay. Waxaan idiin sheegayaa gudoomiyaha cusub ayaa la Yuusuf Muuse, annagu muddo 3 sano ka badan baanu iskagalaas fadhinay, iskagalaas baanu ahaan jirnay, in badan baanu walaalahayn. Waxa weeye waa nin runtii aqoonyahan ah, waana aabihii Yuusuf Meheriya gaari lahaa marar badan arki jirnay, isagoo gaariga weyn kaxeeyay waanu yaabi jirnay runtii. Waxaan oran jiray bahalkan marka dahimilada ilaa weligii uu lahaa waa nin wax bartay. Waxaan ku ogay akhlaaq wanaag baan ku ogahay, karti baan ku ogahay, isku hayn baan ku ogahay. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha kalaaska runtii gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha lala doortayna iyagana waa u mahadnaqayaa. Runtii iskaashatada Tawfiiq
haddaynu idinku wax iska dhigin ismaamulin is-ixtiraamin wasaaradda gaadiidka oo line ministrydii ah ama ayadu ay mas-uulid ka ah haddaa isku xidhnaan weydaan wada shaqayn weydaan waxaa arrinkiinu bayrahun buu noqonayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal waxaynu u weydiinaynaa maamulka cusub ee xilkaa loo dhiibayo ee guddigaa loo dooranayo loo doortay in ilaah jalla wacalaa ku astiro kuwii xilka wareejiyey ee kumbeelgaarka ahaana ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in ilaahay dhammaantood barakeeyo maanta waa maalin aad iyo aadina ugu qiimo badan oo la soo afjaray sidaa hortinaa u muuqataan dhiraafkii guddida gaadiidka Toofiiq oo loo sameeyey system wanaagsan oo ay ku dhaqmaan wasaaradda gaadiidka. Waxaan ugu mahadnaqaynaa inay u sameeyeen qaab maareejmati ah oo casri ah oo hab maamul guddidii gaadiidka iyo qaab ay isu doortaan. Maanta Toofiiq lama arag ilaa 8 ama 9 goor baa doorasho loo qabtay oo agaasimo waaxeed ama isuduwe kama soo qayb gelin. Horumarkaad ka muuqataa maanta wasiir baa u kala wareejinaya xilkii, aad iyo aad wax loogu farxo weeye. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Axmed Abakar iyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdirasaaq Ataash oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan guddida gaadiidleyda Toofiiq, isla markaana ay garab taagnaan doonaan isbeddel kastoo ay sameeyaan. Maanta waynu faraxsanahay, ilaahay baa mahadda kuwaad iska leh, mahadda labaadna dhammaanteen inta halkan fadhidaa oo wasiirkiina ugu horeeya ayaa mahadeeda leh dadaal fara badan iyo tacab fara badan iyo siijiid fara badan iyo runtiidii maxay ahaydee dagaal fara badan maanta in dhammaan la wada faraxsan yahay in halkan aynu runtii ku wada faanayno guusheenu gaadhnay oo wax taariikhda u gelayay markaa Toofiiq iyo cid kastoo Toofiiq ka tirsanba taariikhda quruxda badan leh iyo wanaagga waxaad ku dardaarmaya in halkan ka sii wadaan. Wasiirku ma sii joogi doono, ana ma sii joogi doono, laakiin Toofiiq weligeed sii jirisa. Si Toofiiq sii jirto waxaad u baahan tihiin kow maamul wanaagga iyo quruxda Toofiiq leedahay inaad sii wadaan, in cadaaladda uu ku dhawaaqay ayaan leh ilaahayna la garab galo, idinkuna runtii aad kula xisaabtataan. In gawaarida waxa horta lagu horeysa leeyahay waa sagxadde gawaaridu kuyu waa degada ku galayaan halkaa inay si cadaalada markaa gawaarida Soomaaliland dhan ay degada ku galaan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqo guddoomiyihii kumbeelgaarka ahaa iyo raggii la shaqaynayay ee hay-adda Toofiiq ka soo saaray xilligii iyo walwalkii bulshadu ay ka qabeen oo maanta farxaddaas aynu joogna soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayr. Waxaan ku xajinayaa duco guddoomiyaha cusub, xoogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay ee aad idinku gacmihiinna ku doorateen ee aad u dhiibateen mas-uuliyadda in ka badan 1400 oo taraag iyo hawsha qaran ay dalkan u hayaan inay mas-uuliyadoodii qaadaan. Iyagana waxaan leeyahay ilaahay dalka ha idiin fududeeyo. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku maxay halkan ugu soo noqnoqotay? Doorkeedu muxuu yahay? Wuxuu yahay erey kooban baa ku soo koobayaa oo ah wasaaraddu waxay idinka la xajeclo badan tahay si Soomaaliland u barwaaqowdo in idinka oo gaadiidkaalihii aad barwaaqowdaan oo aad dhaqaale heshaan iyo shaqo jeebabkiinna aad ku mahadisaan. Maxamed Cabdilaahi soo fariistay Star TV berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 ebir 8 afargees ama
حديق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سوماليلا.